maanta oo aanu taaganahay 2022 ama 2020 waxa taagan xariiq xaq darro ah cagajugleyn arjuuq dheh qof kasta oo hadla wuxuu ka baqayaa oo waxa taagan ka sheekeeya inuu xariiq ku muto anigu noloshayda waligeey leeyma xirin marka laga reebo xukuumadan maanta muusi hoggaaminayo oo 6 bilood oo sharci darro ah xidhay aniga innocent ah wax dambi aan lahayn sidan maanta oo kale shir jaraayil qabtay ayaan ku mutaystay in 6 bilood la xiray siyaasi Salebaan Ibrahim oo kamid siyaasiinta gobolka Togdheer ayaa ka sheekeyay isla markaana ka warbixiyay 26 sano guuradii ka soo wareegtay maalintii xornimada ka qaadatay Soomaaliland maxamiyadda Ingiriiska ee 1900 iyo 60kii waxuu siyaasi ka sheekeyay waayahaasi iyo sidoo kale hadda yaalkay Soomaaliland marayso isagoo barbardhig ku sameeyay siyaasigu sidoo kale ka sheekeyay taariikh kala duwan oo 26 sano uu goobjoog ku soo ahaa waa ka siyaasi oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale 1992kii 26kii Juun waxa magaalada Barbareen ugu qudbadeeyay siyaasi duqsi oo ahaa nin weyn oo taariikhda Soomaaliland ku suntan waxa uu noogu qudbaday khayriyadda Berbera maanta oo kale isagoo ka waramay 1960 26kii Juun uu noo sheegay inuu isla maalintaana halkaa ka qudbadeeyay uu noogu qudbadeeyay oo ah khayriyadda Berbera halka iminka loo yaqaano dugsiga dhexe ee Siciid Daawud duqsi waxa uu isagoo taariikhdii 26kii Juun 1960 ka hadlay isbarbardhigaya iyo 1992kii oo iminka laga joogo muddo 3 sano ah aniguna aan markaa ahaa 20 jir maantana anigu aan ahay 20 jir wuxuu maalinta isagoo taariikhdii 1960 26kii Juun ka hadlay wuxuu yiri dadkan i hortaagan maanta khayriyada intan way ka dharcadayeen way ka dhaadheerayeen way ka guri cadcadayeen way ka ilka cadcadayeen way ka indha cadcadayeen way ka raj cadcadayeen isagoo isbarbardhigaya dadkayga maalinta 1991 hortaagnaa wuxuu yiri dadka maanta hortaagani waa dad indha cascas waa dad darcas waa dad ilka cascas waa dad raj cascas guriyuhuna boor baa fuulay waa aad u casiin siyaasi duqsi waxa uu sheegay in maalintaas oo 1970 sano laga joogay 1960 in dalku intaaba dib u socday oo wax ka dhacay mooyeen wax ku soo kordhaya aanay jirin isagoo markii uu sababeynayay sababta ka dhigay oo yiri haddaad aragtaan dal horumaray waxa hoggaamiyay hoggaamiye wanaagsan haddaad aragtaan dal dub u dhacay ama fashilmay na waxa hoggaamiyay hoggaamiye xun aniguna maanta waxaan barbar dhigay iyadoo ay 3 sano ka dambeysay oo maalintaana aan inaan yaro dhalinyaro ahaa maantana aan odayahay waxaan barbar dhigayaa 30 sano maanta maalinta halkan taagneyn fikir ahaan iyo rajo ahaan iyo maanta halkan taagneyn waxaanana ma leeyahay maalintaas ayaanu yidhi diiladeedu ay wanaagsanayd maalinta rajo wanaagsan baanu qabnay dal la xurriyay oo dulmigii iyo cadaalad darradii laga farxashay iyo heeriyadii gumeysiga iyo arjuuq dheh iyo xariiq iyo dilkii laga farxashay oo rajiimkii siyaad bare laga xurriyay ayaan taagneyn annagoo dhalinyaro ah oo 20 jir ah waxaanu rajaynaynay in dulmigii xabaal aan ku ridnay in cadaalad darradii xabaal lagu riday in cagajugleyntii xabaal lagu riday in xariiqii sharci darrada xabaal lagu riday maanta oo aanu taaganahay 2022 ama 2020 waxa taagan xariiq xaq darro ah cagajugleyn arjuuq dheh qof kasta oo hadla wuxuu ka baqayaa oo waxa taagan ka sheekeeya inuu xariiq ku muto anigu noloshayda waligeey leeyma xirin marka laga reebo xukuumadan maanta muusi hoggaaminayo oo 6 bilood oo sharci darro ah xidhay aniga innocent ah wax dambi aan lahayn sidan maanta oo kale shir jaraayil qabtay ayaan ku mutaystay in 6 bilood la xiray oo waliba
markii aan afar bilood iyo bad xidnaa ee maxkamaddu ugu horeysay waxba igu weeyday ee aan la soo hadlay qoyskoodii iyadoo taariikhdu markaa ay ku beegantay laba maalmo ee Ramadaan ka harsan tahay oo reerkayga aan u sheegay wax dambi ah leeyu waayo aan riimanayo ayaa haddana isla maxkamad markii leeyu celiyay jeelkii la yiri u soo saaray ayaa haddana warqad urdiisa oo ah ambil bayti bishii Ramadaan ba haddana dib leeyahaystay maalinta markii aan jeelka soo baxay waxaan sheegay cadaalad darradu inay nin kasta gurigiisa garaaci doonto qof kasta oo xor ah oo si xorriyada u hadla in la xiri doono maanta waxaynu ognahay in guddoomiye ku-xigeenadii asxaabtu ay xidhan tahay in siyaasiyiin waaweyn cabdullaahi xukuusi rag la mid ay xidhan yihiin waxa ay ku xidhan yihiinna waa xaqdarro waxa weeyaan abuse power awooddii dowladda oo loo adeegsaday si khaldan waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka maanta waxay xukuumadda ka baryayaan in ay ku shaqeyso rule of law in ay sharciga ku shaqeyso aanay ka bixin xuduudka sharciga waxa ay maanta kula talinaysaa beyond the law ha u gudbina sharci darrada ha u gudbina ee sharciga rule of law ku dhaqma Axmed Maxamed Ibraahim Boqore CBA TV Burco